ilaahay mahadiisa inay soo gabagabowday ayna soo dhammaatay kala aragti duwanaanshihii muddada bisha iyo waxa la jira socday oo ku saabsanaa arrimaha hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga. Waxaa ilaahay mahadiisa ah si fiican oo kalsooni leh oo wanaag ku jirto in mas-uuliyiinta ay ku soo gabagabeeyeen dadaal dheer iyo isku dayo tiro badan oo aan samaynay. Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii qaatay door dowladnimo iyo door tanaasul iyo dulqaad iyo in dalka uu horay u socdo. Sidaasoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagana mas-uuliyadda ugu fiicnayd iyo tanaasulka ugu fiicnaa iyo is-afgaradka ugu fiicnaa sameeyey, isagana waa u mahadcelinayaa. Runtii waxay ahayd arrintan arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan ay ka muujiyeen dareenkooda, ayna aad iyo aad u dhibsanaayeen marxaladan iyo waqtigan hadda lagu jiro in ay sii taagnaato ama ay madaxda dowladda ay kala aragti duwanaansho ay sii jirto. Qof kasta oo Soomaali ee meel walba u jooga aad buu uga xumaa. Runtii way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ah oo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Caawana waxay ku dhammaatay si nabad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo mas-uuliyadeed oo dowladnimada la aadayo horeyna loo soconayo dalkana uu doorasho galayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaysan mar dambe aysan ugu soo noqonin wax kala aragti duwanaansho ah. Ma dhammaato, laakiin marxaladda hadda lagu jiro in kala aragti duwanaansho intaan nooga ekaato horeyna loo socdo dalkana uu galo doorasho, doorashadiina la aaday insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dadaalkii maalintii hawsha ay bilaabatay ilaa iyo maanta oo lasoo gabagabeeyey uu ka geystay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo ahayd maalintii ugu horreysay oo kala aragti duwanaanshaha timid inuu ka soo baxo Galmudug uu samareeb, anigana aan ka imaaday Istanbul, oo aan u nimid in aan ku soo baxnay arrintan inayna sii soconin ilaa iyo maalintaas ilaa iyo maanta u taagnaa in arrintan ay ku dhammaato is-afgarad iyo xal. Hadda inta uu maqnaana isaga oo shaqooyin kala haystay, laakiin qadka taleefanka nagula jiray, nagalana shaqaynayay, qaybna ka ahaa insha allahu tacaala heshiiskan, isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahadcelinaynaa inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaali oo arrintan ku faraxsan horaana loo soconaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.